haddaad ilaahay amarkiisa aad ilaalisid ayaa ku ilaalin yaa ku ilaalin ilaahay siduu kugu ilaalin siduu doono meeshuu doono xilliguu doono ilaahay amarkiisa ilaali bas salaadu waa amarka ilaahay soonku waa amarka ilaahay islaanimadu waa amarka ilaahay amarka ilaahay uu ku amray adiga ilaali bas meel kastoo joogta ilaahay amarkiisa ku ilaali maaha masjidka dhexdeeda keliya meel kastoo joogto noloshoo dhan baa la rabaa ilaahay inaad kaga cabsooto dhallinyarnimadaada ilaahay kaga cabso oo dacweynada ilaahay kaga cabsado oo faqriga ilaahay kaga cabso oo qinada ilaahay kaga cabso oo safarkaaga ilaahay kaga cabso oo xadarkaaga ilaahay kaga cabso oo mujtamaca dhexeeda ilaahay kaga cabso oo khalwadaada ilaahay kaga cabso markaad keligaa tahay ilaahay ka cabso mas-uuliyadda ilaahay kaga cabso haddaad ilaahay amarkiisa aad ilaalisid ilaahay baa ku ilaalin arbaciinka nawawiga jardani raximahullah sharaxiisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas raabica radi allahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkeega usoo dhacay baa la yidhi markaasuu arkay haweenay iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn ma cabsanayso way maqashaa shanqadha inuu tuugo aqalka usoo dhacay waa arkaysaa laakiin ma dhaqaaqin meesheediina kamay dhaqaaqin salaadiina kamay bixin waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay alaabo umay olline wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax iriddii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtayna gidaar bay ku noqotay derbi soo noqday haddana wuxuu yihi halkeed ka soo gashay halkaad ka soo gashay maayan albaabka u furan yahay uu arkaa marani markuu albaabka soo gaadhayna wuxuu arkaa albaabku xidhan derbi uu madaxa ku dhiftaa gidaar markaasuu yaab haddana uu soo noqdo daragshigii uu dib u qaatay daragsiyoonkii markaasuu halkiibu isleeyay wata halkaad ka soo gashay furanna ka baxa markuu gaadhana meesha u xidhan tahayba alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa la yidhi ilaa salaadda ay ka baxaysay iyadii u sugay wuxuu yidhi kolka salaaddii ka baxday buu ku yidhi wixii aa kaa qaata waa aniga kuu dhigay albaabkii halkuu iga xigay sheeg buu ka yidhi arbaciinka nawawiga ayuu ku sheegay jardaani sharaxaas qisadaas markaas ay ku tiri anigu albaabka ma xidhin albaabka xagga sare laga xidhaa bay tiri xagga sare ma doonaysaa in albaabka laga furo haa toobadkeen bay ku tiri ballanna qaad ilaahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacayn oo tuugada aad dhaafayso ilaahay u ballan qaad oo iga ballan buuri maanta laga bilaabo inaan toobad keeno hal mar keliya markuu sidaa idhay tiri albaabkii waa kaasa ka baxa albaabkii buu ka baxay way sujuudo waxay tidhi yaa rabbi anigu waa kaa qoloftiisii waa soo jeediyey qalbigiisa adigaa ku shaqal ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tidhi sidii buu ku toobad keenay